madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed mudane cabdixasiis xasan maxamed laftagareen ayaa maanta wareegto madaxweynaha cafis uga fidiyey ilaa iyo 10 maxaabuus oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada baydhabo maxaabiistan ayaa waxay u xirnaayeen dembiyo fudfudud waana sanadkii labaad ee madaxweynaha sidan uu sameeyo tan iyo inta uu yimid xafiiska fadliga munaasabadda ciidda awgeed guddoomiyaha maxkamadda sare ee koonfur galbeed soomaaliya doctor axmed cali muuse ayaa ka warbixinaya maxaabuustan maanta cafiska loo fidiyey ama ka faa'iide lacaga laga bixiyay waan lagu siiday laba iskaadar waxa maanta madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Cabdiaziz Xasan Maxamed Laftagareen uu cafis madaxweyne u fidiyay maxaabiis ku xirneed xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo maxaabiistaas oo isku jirtay dhowr qaybood waxaa ka mid ah dad oo xukun sanay oo muddo xabsi ku jiray xukunkooda oo dhameystay ama wax yar ay u dhiman tahay oo midalan xukunkii waxa hadduu ku xukunay dhowr sano in xukunkiisa qofkaas uu dhameystay u dhiman tahay maalmo ama bilooyin marka madaxweynaha wuxuu garwaaqsaday dadkaas in oo muddada dhiman laga cafiyo munaasabada ciidda barakeysan awgeed iyo dad xabsiga ku jiray oo loo haystay deymo oo deymahaasna ay ka qaateen dad kale marka madaxweynaha wuxuu garwaaqsaday dadkaas in lacagta asaga shakhsiyan uu u bixiyo maadaama maalmo barakeysan oo fal badan lagu jiro lacagahaasna asaga uu mas'uuliyadooda qaaday madaxweynaha asaga uu bixiyay marka dadkaasay ahaayeen waxaa waaye iyo dad oo dembiyo fudud galay oo dembiyadoodana ayagana aan badnayn oo ayagana iska ahaayeen dembiyo iska yar iska macquul ahna ayagana waa la fasaxay siraaji sheesaaq warbaahinta qaranka Soomaaliya baydhabo.